الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وحا ما انت تاريخ ذو تحيي لحيا لباتنك بيش السبتمبر لباكوني لباتنك ان كرمير كنمي ان ايغا ايو وفتي ان هقامين ايو اي كمديهين سراكيل سرسرع وكتر سن عيدن كبوليسك الصوماليات حرون تدحيا تاليسك سي انوصو قيمينو حالة دقود اي امني امام القبلاتك كوفر قلبات ايوين ان نصوى ايقنا وديار قروة اما اساسمنت كسوى سمينو اما قيمين كسوى سمينو سيدا امنيق ودورشوين كا سند قصوى سعوده لوغو قبان كرو ايو قيمين تا باهيدا كتيرتا سي لوغو ديار قروة ان كاد عدد دورشو عدالة ده oo ha booliisku amnigeeda oo sugi karo iyo meelaha ay ka dhici karto iyo qodobka saddexaad oo aanu nimi oo ah inaannu dejinno qorshaha ama istaraatiijiyada guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 2021 ee sanadka soo socda qorshahaas oo aanu rabno inaannu ku fariisino baahida guud iyo horumarka booliska iyo wixii loogu diyaar garoobi lahaa sanadkan iyo wixii aanu ka hirgelin lahayn ka booliis ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee sanadka soo socda haday tahay tababar haday tahay ciidan la qorayo haday tahay saraakiil la qaadanayo haday tahay saldhigyo la dhisayo wixii markaana qorshaha guud ee aanu ugu talagalay inaan horgeyno baahida guud ee ciidanka booliiska uu ka qabo maamul goboleyada oo dhan iyo xarunta dhexe si aanu dawladda ugu bandhigno qorshaha 2021 ee loogu sameyn lahaa miisaaniyadda 4 qodob 3 qodob ayaa ugu weynaa imaashaheena saaka iyo kormeerkeena waxaanu aad iyo aad uga mahadcelinaynaa sida diiranayd sharafta lahayd ee nalogu soo dhaweeyay magaalada madaxda Baydhabo ee ku meel gaarka ah oo ugu horeeyay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed gudoomiyaha muxuu ahaa baarlamaanka Ambassador Fiqi haddana gudoomiyaha saaxiibkeena taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Koonfur Galbeed Shaamow iyo taliyaha qaybta gobolka Bay Amin iyo saraakiil sare ee muxuu ahaa ka tirsan Koonfur Galbeed oo si diiran noogu soo dhaweeyay magaalada tan waxaan rajaynaynaa galabta iyo wixii ka dambeeya inaannu qorsheheena aanu gudageli doono aanu halka u nimi waxaan yaani wali ka fikireynaa inaannu bal soo eegno dhowr degmo ama dhowr gobol oo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed si aanu u soo xaqiijino inaanu hawlaha aanu halka u nimi muxuu ahaa iyadoo aanu ka wadno warbixin sugan aanu kula noqono taliskeena guud aad iyo aad baan idigu mahadcelinayaa dhammaan saraakiisha saraakiil xigeenta dableyda ciidanka booliiska Koonfur Galbeed siday noogu soo dhaweeyeen magaalada iyo dhammaan shacabka ku nool muxuu ahaa magaaladan Baydhabo oo iyaguna airportka haday tahay xildhibaano wasiiro iyo shacabka caadi ah aad iyo aad uga mahadcelinaynaa soo dhaweynta diirranayd intaas aan muxuu ahaa ay ku soo gabagabeyn lahaa wixii ay qorshaha aanu nimi.